kulan wacan wanaagsanid ilaahan tiin bay ikhtiyaarta awoodana gala xidhiidhaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada waxaan hadda wadayaal barnaamijkeena aan diirada ku saari doonaa xiisadii u dhaxaysay labada dal waa Itoobiya iyo waliba Soomaaliya oo cirka isku sii shareereysa xaaladii ugu dambeeyay ee labada dhinacba ay sameeyeen waa dhanka gulufka colaada ayaan da wadayaal ku qada dhigi doonaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa la kulmay xubiyaha guud ee urur goboleedka Kiigaad waa ninkii Loren Jiriwaga oo ah qoomiyadda Ambaba kasoo jeeda qoomiyadda Oromada iyo waliba madaxa aan idhaahdee midowga Afrika waa ninka lagu magacaabo Muuse Faki waxa uuna kula kulmay duleedka magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya isagoo kala hadlay in ay ka gaabsadaan xaaladda dagaal ee uu dhawaan ku qaaday doono waqooyiga dalkaasi Soomaaliya uu doonayo inuu ku qabsado badda Cas iyo guud ahaanba deegaanadaasi hadaba xog hadda wadayaal naga soo gaadhay dhanka ayaa sababa inuu ku qaada dhigi doona barnaamijkeena xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya warqad ka soo baxday ayaa hanjabaad loogu daray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya iyo waliba dowladda Soomaaliya taasi waa ay ku sheegeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada dowladda dalka Soomaaliya ay ka wado dalka Soomaaliya taasi waa ay doonayaan in ay ka gaabiyaan qabsashada waqooyiga dalka Soomaaliya waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladda Soomaaliya oo si weyn u kaashanaysa aan idhaahdee wadamada Eritrea, Masar iyo waliba dalka Turkiga waxaana la tilmaamayaa in sirdoonno far badan ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho kuwaasi oo doonaya in ay ka caabiyaan gardarrada dalka Itoobiya ay ku soo qaadayaan gabi ahaanba dalka Soomaaliya waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka aan ku qaada dhigi doonaa hadduu rabbi idmo xaaladda guud ahaanba geeska Afrika iyo waliba dowlad deegaanka Soomaalida oo laga abaabulayo dhalinyarada sidoo kale waxaad ku maqli doontaan saraakiil la sheegay in ay kulamo goono gooni ah la qaadanayaan aan idhaahdee maamul goboleedyada kuwaasi oo dhabarjab weyn ku ah ummadda Soomaaliyeed haddii ay qaataan saraakiisha waxyaabaha ay doonayaan in ay ku sameeyaan maamul goboleedyada waa inaysan dagaalka lagu qaadi doono dalkaasi Itoobiya haddii ay soo weeraraan waqooyiga dalka Soomaaliya in tallaabo sharci ah laga qaado amaba ay ka gaabsadaan daawadayaal qodobadaas iyo kuwa kale oo xiiso badan ayaynu ku qaadan dhigi doonaa barnaamijkeena laakiin waxaa daawadayaal marka hore naga xasuusina inaad barnaamijkaasi fagaysaan oo saaxiibadiinana la wadaagtaan idinkoo like ta subscribe ta saaraya waxaana barnaamijka dhanka istuudiyaha igula sugan saaxiibkay Dr. Shidow asagu inta badan indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyay isbeddelada geeska Afrika ka socda ee Shidow soo dhow marka hore waan dhawaay saaxiibe maalinba maalinta ka dambaysa xaaladda geeska Afrika meel bay ku sii hooyanaysaa marka maxaa ugu dambeeyay markii aad fiiriso warqadan ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha ee hanjabaadda loogu daray dowladda dalka Soomaaliya maxay macna ka tahay aad iyo aad baad u mahadsantahay Colonel Faragudow ee waraaqdani waa waraaq ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya loona diray dowladda Soomaaliya iyadoo si gaar ah ugu xusnaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo digniin loogu diray oo la yiri waan la soconaa dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee wado iyo qeyladhaanta aadka u ballaaran iyo hadallada waxay ku sheegeen sii kala fogeynaya labada bulshada dalka Itoobiya ee kasoo yeedhaya madaxtooyada Soomaaliya iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda digniin loogu diray oo la yiri hadduu arrintaasi ka waantoomi waayo Itoobiya tallaabada waajibaadkeeda ee difaaceeda dalkeeda iyo shacabkeeda ayay qaadaysaa baa la yiri sida wada ogsoonaa Itoobiya weerar uma dhinna ee maarta weerar uma la ah hadal xun uma la ah oo Itoobiya dawaamida harko cad ee maarta ay sheegtay dhul Soomaaliyeed sheegtay inay badda Soomaaliya qabsanayso kadibna ay isku sii ballaarinayso dhul kaleeto ayadoo ogsoonahay in ay abaabul aad u ballaaran ay dalal badan wadaan Soomaaliya saaxiibadeeda dhawaan la filayo warmurtiyeed ka soo bixi doona dalalka Masar, Eritrea iyo Soomaaliya warmurtiyeed wada jir ah oo difaaca ku salaysan in la shaacin doono oo hadda ay kulamo u socdaan wasaaradaha arrimaha dibadda ee saddexda dal waa Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya oo codsiga iska lahayd dhawaanna waxaan ogeyn inuu safiirka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea uu gaaray magaalada Asmara ee caasimadda dalkaasi kulan uu la yeeshay dowladdaasi Soomaaliyana ayaana sidoo kale halkaasi saraakiilba u joogay dowladda federaalka oo halkaasi kusoo kulankaana ka qayb galay si xog u sheegayaan marka dowladda Itoobiya waxyaabaha xanuujiyay waxa waaye diblomaasiyadda madaxweynaha jamhuuriyadda uu wado iyo kulamadan dalalkan dab iyo gaaska isku hawa sida Eritrea iyo Masar iyo Itoobiya oo Soomaaliya aad mooday inay labada dal hadda si toos ah ay ula safteen waxa la wada sugayay ee dalalkaasi inay tallaabada ama inay wixii ay dowladda Soomaaliya u ballan qaadeen inay fuliyaan waxa ka dhimanow kale in Itoobiya weerkeeda qaado sababtoo tahay sidaan hadda wada ogsoonahay ama dadka Soomaaliyeedba iyo dadka lagu hayay saylacba ku sugan ba
ولعيد ما ديتوبيا دجانا دي اسمه سجان إنك سوي حدود كأب لوبينهن أمر رجل وزارة أي سويان أمر الدولة فضل على كيتوبيا أي سويان أما إن الدولة ديتوبيا بقى كل واقع التلفزيون كان كلا جانا واقع إن السيلة لقاسي لقب صدي عيدا كونوا عاقة لقى أنا جانت كل جان مركز أمر كل سويان لكن تلعب ضيع قاضية عدة جرد هذا ودي إيش شجعت لول سوماليد أي أربعة تلعب ضيع قادو كذب أي جوابت دفاع عدة دل مدح بنان يساحي بدي مركز بلعب رئيسة مركا أبي أحمد وحد مدة لول قبصة شدي إنه كدري إنه مدحونه جمهورية فدرالك وهنجمه وشجعوا إنه يتلعبك قاعد دوران هدول جو جوا يدول ما يصير ده وهذا ومحد مدة حد مركو مدحونه مصر إيريتريا بس الجارة ولا شيء إنه حسن شق معقول على أساس بدهم يجيب دور توبة كريمة ده مدحونها حصور تقالها إنه ويرر له وقاعده ما فهمتي ودنك عرك يو ما لب توبيا تقالكم مركو كوب اللوضو سيل عكليا كوبيا كان يو بغض جحتها هذاي أوضو يالته oo haweeyda ay soo gasho way soo gali Ethiopia way gisturta galeysa marka dagaalku uu balaaranayaa ma aha mid seelac iyo ku dhugayo ka shido waa gaadh xagale ee ma aha wax la beegsanayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee marka la leeyahay xafiiska uu waxyaabaha uu wada dhaqdhaqaaq uu wado waxa laga wadaa ee dawladda dalka Soomaaliya dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed iyo midka military ba laga wadaa ee ma aha ee oo kaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxay shakhsiyan ugu maartay ay ugu hanjabeysa ma aha baad saarayar baan ku siinayaa dawladdu way madaxweynaha marka taas waa taas way xagga aan ka soco ee dhanka kale ee dawladyaal waxa kale oo jira in ay dawladda aan ilaahdee uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya إن ما دام وحقيقة ستين إثيوبيا كجو أنتها إن أي قبضة وقوي جدلك الصومالي اللي افتجوا سو جد جابني يجد دير بوفول يو سيدي صاحب دي ساوى وضم ده سان سوشي كن سيدي إريتريا مصر يا تركيا إن أي كدفاع وحنا مودا أفر لباتن كساعة وجود بيسي إن اسبدل وين وكوي مد فيلا الصومالية أو سو وين سوودي بتاي وضم ده أي صاحب ده لطها يدلك الصومالية قدبا ورق نغسو غادا يا كونفورتا سوماليا يا تلماما يا ان دولدو اي هاتان كودا واغدي ان لا فوري خريو واوين او دالينيرادا لغا دوان غلينايو كواسي او لوغو بلابايو فريسين اهان ماركا قوفكا دي لاقورايو اي لغا ديغايو قوف اسكريو دلكيسا دفاع هيا وخا لا سينايا لعاق 500 دولار تاسي او مشار اهان لوغو بلابايو وليبا ودمدا دقال اهان كاعاوينايا وخا كميدا ليري ودانكا مصر ايا كميدا او دونايسا in ay ciidamadaasi si degdeg ah loo tababaro ee dhanka kala saldhigay military ayay ka sameysan doonta ee dalkaasi Masar dalka Soomaaliya si ay uga difaacdo gardarada aan geed loogu soo gabanin ee Ethiopia ku doonaysa gabi ahaan bayna ku qabsato dhulka umada Soomaaliyeed ee dawadayaal ee xogta kale ee soo baxaysa waxa kale oo kamida in ayaduna barnaamijka heshiiska ahaa ee dhawaalaba la soo waday ee ay soo waday maxaan ku dhahay wadamada Yurub iyo qaramada midoobay ee lagu dhaxdhaadinayay Ethiopia iyo waliba dalkan aan idhaahdo ee masarida in ay masarida gabi ahaanba ay ka baxeen masariduna dawadyal sida aad la socotaan musaadka Israa'il ayaa leedahay waa markii salaahan bariga dhexe iyo laga waramay deegaanadaasi waa number 1 marka ee sirdoonka labaad ee soo raaca waa masarida masaridu marka ma aha dad sahlan ee sirdoon ahaan iyo ciidan ahaan iyo tay ahaan ma aha dad sahlan ma aha waa lambarka labaad bi kaga jira number 1 waxa weeyaan waa wadanka leedahay Israa'il ama Yahuuda lambarka labaadna waxa soo galaya ee wadanka leedahay Masar oo haatan de saraakiil sarsaro ah ku ugu sirreeyay ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya marka ummada Soomaaliyeed maadaama ayada lagu soo duulay sida ay u ildaran tahay uma alalaa ee wadamadaasina kulli dantoodana way ka dhaxwataan dhanka kalena waa dal la dhihi karo ee xiriir diblomaasiyad iyo mid dhaqaale iyo waliba mid magaranaysa soo jireen ayaa ka dhaxeeya siiba Masar oo maxaan ku dhahay ilaa iyo 5 qarni ka hor ayay masaarid iyo Soomaalidu waxay lahaan jireen ee xiriir mid siyaasadeed iyo mid arrimo bulsho iyo mid diin dhan walba ka lahaan jireen marka masaaridu waa barnaamij ay ka go'antahay gabi ahaanba in ay nimankan daayarada ah ee kibir ku dilay in ay ka difaacaan waa barnaamijka go'an weeye laakiin anaga xogo farabadan baan la soo gudbiyay oo dhanka dawladda federaalka ee Soomaaliya ah laakiin qaar farabadan baan meeshan aan ka shaacinaynin maadaama ummada Soomaalida la doonayno inay guuleystaan oo mar walba aan doonayno in ay guul ay magaranaysay gaaraan ee dhanka kale waxaa kaloon ayadana laga saxay oo dad farabadan oo aqoonyahana oo naga soo wacay gobolada Waqooyiga ee waxa ay naga saxeen in deegaanada lagu dhawaaqay ay tahay awdal state
أوضل استيد ويان باليري وحن جدا أوضل استيد إيه وكلا لا باليري إيه جوبن استيد ولا بكلا ديجان يلا بكلا معمول الله ولا واقية باليري مركا لا بدأ استيد بو ولا قنصن دورا إيه معمول الله كلا دوان ولا سمين دورا وأنا صورة جلد لا بدأ إن لسكان ولا سكوت دارو لكن هذا قرشها السعودية وأنا عاصدة أي سركيل سرسرة وأنا لسه حريدي أي نوشيجان مركا حالة ذلك الصومالية يجودهم بجيس كأفريكا وحويا ومد قسن لكن وهي أم قتامد علاضد علاض دوجها لسه جلسة أم الصومالية نبحلو جبها هي أما قبل هالجوجو أما ديجان هالجوجي إن أي إلاليان دحالكي أو ياشود أي سو إلاليان كل نفط اللي سودين مايو ولا بجرب موت كودلي لكن الما هذا وحها بور إن دحالق من وقتكته لكن هذا وقتكته دانير هذا دلك إثيوبيا أو كدرك هذين أي الما هذه وحويان آخر يأدون بوالجوي دينا يا مركو مدة الصومالية دولة الصومالية هلا قرب استاجو ومدة محاكم كده هاي هلا قرب استاجو الدفاع دلك الصومالية هلا قرب استاجو وحويان كره اللي سوق هذا لا يرحي حلقي لديش جركون فرق البيت قل مدوك محاكم كده هاي وحي الأورنجر محاكم كده هاي بطلان معها هذا وكله وحويان تيد حذين أحد وإن الحبالة وي ومدحونا الجمهور في دار الكيس الصومالية يقودهم بأمد الصومالية سيلو دفاع لها لقوق قرب اشتاك هذيك له وحويان تاريخ ذاك وقري نو البوم مسؤولة أو قبل هذا دلك الصومالية كسر جدا تاريخ ذا يقريسه وحن ربعين عن دي بقول له أبتو صاحب كي نك لقوق مقعابه شده واسو انت بدن لها كوهي وحا كل ما موسفكي يو انكي اورم كاي اور قبلت كايغاد او سريهي خوغيها غود اور قبلت كايغاد يا ابي وحا اينو كو كلمن دوريد كا ان راهده مقالدة أدي السببة مركا إن كستود وحكا شاكتاي لكن هادنا محاكا صوبيح كرام موقوض محاكا منا أرقالات كإيقاد إيو مارتا ميدوغو أفريكا أرتسيدا مدوكسون هاي وحي تاقرسين دولة إيتوبيا لابدان إن رزرزارة إيتوبيا وكلاكل مي دولات كأدي السببة وعلابان إن ولابدا وحمنا مهيما منا ويا قدوميه قد ميدوغو أفريكا منا ويا حقاياها قد أرقالات كإيقاد وياهي labadaba waa labada shakhsi ee dhigay kara hoggaanka ayay u hayaan ay dhigay kara waaye midna qoomiyada ormada ayuu ka soo jeedaa midna sida aan xogta ku haya dalka jaad ayuu ka soo jeedaa labadanin ayuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya lama shaacin marti qaad uu sameeyay goor ay dalka yimaadeen inkastoo weeyay ay oo ninkan oromka xaruntisi uu joogo ninkan kale tana oo goorta weyna Itoobiya inta badan uu ku soo yimaadaan gudoomiyaha midowga Afrika uu yahay midowga Afrika inta xaruntooda ay sabab tahay kulan qarsoodiya ayay galeen kulankaasi ad sabab dhaxda ka wadhan dowladka ad sabab ka dhacay goob ay inta badan loo tamash la tago ayay kulankaasi ku yeesheen marka muqaalo waxa laga soo qaaday iyo sawirro aha kulankooda iyo sheekada nooc ay u dhaxmartay ayada ka sheekeynay warbaahinta deegaanka Oromado way ku sheegeen labada nin oo xubno muhiim ah inuu mid walba u balan qaaday ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu garab istaagayo oo fikraddan waa amsan yahay badda cas Itoobiya inay luuq kamid ah ay hesho baddaasi ama ay kamid noqoto dalalka badale in labadooda fikrad ahaan ay taageersan yihiin inta ay jahayn karaan kan uu urur goleedka igad uu jahayn karo midkan kale inta midowga Afrika uu jahayn karo inu ku dadaalayo marka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaad moodaa inuu urgoolad iyo gacanta u galay midowga Afrika uu gacanta u galay hawlo badan ayaa halkaas ka socda dawladda Soomaaliya labada ururba mayna wax guul ah ka soo hayn waqtigii ay maartay xaaladu ay bilaabatay ee dawladda Soomaaliya cid kasta ay farriinta u diray fikradaha cadeeda ay lahayd cid aad la safantahay labadaasba qoraalka ka soo baxay dawladda Soomaaliya mayna farxad gelinin mid walba wuxuu u janjeeray dhanka dawladda Itoobiya inkastoo urur goboleedka igad waraaqooda ay dawladda Soomaaliya ay kansashay oo ay aqbal weydiiba diiday tan midowga Afrika ay ku sheegtay in ayna ahayn mid ka turjumaysa wixii ahad qaranka lagu heshiiyay inana ka turjumeen ay tahay si kastoo ahaatay Abiy Ahmed Geed Gaabani Geedar wuxuu fulayaa inuu taageero hore mana ahanin go'aankiisu uu maartay diblomaasiyadu ay ka sareysay ma go'aankiisa ayaa ka sareeyay diblomaasiyada hadalada diblomaasiyada ee soo yeeraya ama qeyladaanta dalalka ka soo yeeraya ama kan qaramada midow ka soo yeeraya ama kan midowga Yurub ka soo yeeraya ama kan urur goboleedka igad ka soo yeeraya ama kan midowga Afrika ka soo yeeraya ama jaamacadda Carab ka soo yeeraya ama cid kasta oo maartay aradna shaqo kula ka soo yeeraya Abiy Ahmed ma joojinayo Abiy Ahmed wuxuu waa geedka go'an inuu bad tago qabsado ee maartay ku tamashleeyo Itoobiya ay noqoto dal badle weliba waqooyiga Soomaaliya dhan ay la wareegto inagu hadda luuq yar baa la sheegayaa oo lagu hayo intaas laakiin Itoobiya lagu haya ma anfacdo Itoobiya qof kasto Itoobiyaana ama axmaar ha ahaado ama binshanguul ahaado ama dhabuub ha ahaado ama canfari ahaado ama tigray ahaado ama qoomiyad kasto Itoobiya ahaado dadkani bad weligood ma arag
مالك أنا مقرن إثيوبيا يا بدي هنتاي سومالي دين لوكاس وفرح كقادين إثيوبيا كنوع يعيان ما هيكو قصبنا يان ويسقيبنا يان ماشى أورام قبستي ده يان أحمرادون حديد أن تلو خلان قبسنا مالك أنا دقت كله وأنا قبل كنا وادي جنو تكرين حديد أن مالك له قالوا والله مالك شغلت أيه كم يشينين أيه قلوا دقت كم يشينين دقت أي ودليين كم يشينين ما دائما من نحن نقول كيس كسر أبي عندك داس وواحد ولد فضل عليك أي كان تي تاه قالوا والله حديد هي الريح يا بهاشة يا جراسي إلى جراسي شركة هي كمبنية قبس المكتب ماشي وأديك كين الدونا سلاحية عملنا قطعة أحمرنا إلى كأوس فريسو تكرينا أوس فريسو أورمان أوس فريسو ما يتوبي كان أوس فريسو ما قالوا ورب إني ما لوقف تين نقول أو ما أمر كذا وقار وما أمر أو شقة جراسي وقف بلاد بركة يتوبي ماشي أسمع فاعل يتوبي وقودي سومالي ولا هندلسيو ما أنفع عيسو يتوبي أنت كري أنفع عيسو حاول إن لسكي عليه أو بريني لولكين أو منها بوريه كل لعبت إلا ده أو يور لا يسكت ده وكل أي فائدة كل إثيوبيا تصل عليها ربك سنة يا إثيوبيا عاد تنبدأ إيجادي أو مدرسة مالها أو هيسو أنا مدحوين إلا الشعب أنا أكل رحت دولة إثيوبيا ما أحد دولة دبلوماسية دي أغلى دولة دي لا بد المرك أدون قصدي قال يان لا بد العراض الأحمر تو مسك هذا دل كاس لا مدلو دل كمدحوين أو سر مدحوين سا لا مو ويرارو لكن الدولة ده ست توسع يا لورد الدولة ست درس كده قاله تقال كنا عيدا كي أفندري قصدي قاله لكن إثيوبيا ويقاب ترنتها وحول باك الصورة الجلا سومالي هو إلى يسف عن وشته سومالي ولو هردان سومالي هردوي ولو هردا شعب سومالي أو ما أنت أتاجر إن هذا الكود من حوينا كنت أجران أنا قبل كبراد البنكية سومالي وسديت بنقل سديت بنك قبل هل قبل كائن وقيله بحوا واجب كده جاي ورأوا دتك سومالي ورأوا مواد النمادي أو الدنيا دي هرجوا جياش عند ذلك ما يجا سكال عن هالين يدور قبل جاهز ورسو إني من اللي قصر عبين ورهرجوا جهن إن ده كوي عذان ما تقبتنا سجل صور أفزان أنا برامج أنا أقول إن يدرك سو مالك سو سو دوا كوس عذانا حاشق معه وحال شخصي حدون دلك أنت تاجر كه الحزم يقول مجاري لكن ده كسو مالك هدينا عم يحيونه قريب يستعين حسن وحال شخصي وأضيل لحد نجرها ما أرتى عمري أنت بدنا نصور أما يستعين وأنا ما يه ودلك إذا كأوار الجيل كعروتني يا وهرية وأنا نن مدحوينها وضاع عذها وكجو أنت الدجال إنه إن الجيو أدون كان الباب كستجرع عي أي إنه هرب وضيع وركك على فرقة هرجوجر يوم وقت يعني قالوا منن مدحوين هنا يعني عقدة يقبيال ذلك جلين والله ده يار ريه بلوك أسكله هادو فاش وحنا قلنا ده ريه بلو ماشين وايد يتو بعمل إيش يا حدا ستة بألو وذو جين واي والمال كستو لوك الصومالية ده أنا فاش وأنا كبل لعبنا غير الآن تو مركا هولب بدم بس حشر من هاد وقت وتو تجي هو يتوبي منو مرن حكت واحد مقشر مرن مقال كل سيداي الجزيرة اللي سيداي هو يتوبي منو مرن ولا قد ديدي وعمر بدعس كوريجي حق عسكر جري إريتريا إيش قد ديدي اللي قمت ديدي ده سوق مي حكت حك سردوم بلسي والله شيء تيارد بقى اللي الحين كريم صورت كله وربط كل جود الجين كريم أو اللي الحين كريم ما فهمت ترى والله لاحظه وعادي دلك ودل وحبط ما كسرت جرا بتعس مارك مارك دمار بتعس عمره ما فهمت مارك إثيوبيا وأنا ما داني رأها وأنا ما وح أي كل أي فهمان أي حبطت هاي ما فهمان أغلب الأدمي ما فهمان إثيوبيانكو أبي أحمد وحوار وقاعد اللي بدي يقوم يدود حلك إثيوبيا سو هاي أصلا سو أبي سو برباري أو يدي سو برباري دلك إثيوبيا من نمسك شو غيني أي والله ما دي بقول خلا جرا أو يصير سفير وقوة ذا نينك ولا الكيسي دلك الله لها أصلا سو عن وجوه برجيس عافمات كيسة دكتور رمز جين كسب بحي سدح دد أوز الله صومالي مكون حرزن ومايا ولو حنا مثلا سيد تكره لوور يا حمار لوور كتر بس صومالي لوور هذا أكيد دور هذا أكيد وده شم بقول قد يا رضون وهل مرتيها وده السوق اللي مدول بأي وحي حمار أيه وسدود أنا سيرس يغرو أكيد دونها لكن الصومالي ما الكاس يستعيد دونه حتى ما أركان ما نمرن إيه ود ما حسنت هاي إثيوبيا وحويان حقوق يا رضو يا هذا كسو عما هتي ودم هذا محام كده هاي يوكرانيا ودم كله هاي كسو عما هتي ودم هذا يوروب يوكرانيا أنا ليه هنا أي هاي ستاي وودن هو تسكعيره معنا بدر مسي لشان بقول يكروه إن ما هي ستو لكن أمد الصوماليات بوحيت هاي أمد صدق كيسنا يودن بسيبر مرسنا أو لان تاني وحنا ذاك سقلو والبابا ماشي هذا قبيل كوجين وحنا وماشي اللي جوه ذي مدرر لغسو عربينا يي انتي للسوم هاي أمد الصومال اللي كلفوين يي فدراليزم كلوس ما يي أيها هرتا كاملة مركا ummad soomaalida waxaan u maleeynaa horta intay xanuunka aragto oo gubato oo lagu maysto lagu dul xaaro erin waaga dambadhii doonaan war maxaa inoo dana mooyaan hadda waxaan u maleeynaa wali qabyaaladii qoronkii ay ku soo dhex jireen baa wali u muuqda laakiin waxa weeye hadii Ilaahay ugu talagalay inay isbedelaan oo isbedel ay
ilaahay ugu tala galay isbeddel uu meelo tahay hadii kalana maanta xilli lama joogo ba lays gobolo goboleeye arintaas waa arin khatarteed leh ee maxaad ayadana qaybihii dambe barnaamijkeena ayaan soo gaarnay shudu ku dar lahayd ee horta waxaan leeyahay dadka Soomaali ilaahay u gargaaro koow ee Soomaalidu sida ay u indhalaaday uma alaalaa wiila waxa lagu dilay magaalada Jigjiga ah magaalada Jigjigana nimanka Itoobiyaanka hor dilka way iska wadaan oo magaalada Jigjiga dhibaato badan ba ka taagan oo dadka iska leh hadda darawalkaasi gaariga jooji iyo de maxaa ajiray magaalada Jigjiga dowladka ee galaya joojid maxay saas xabad lagu furay leey gaariga dhana baa lagu furay say gaarigiisa halka gaari lagu baqtiyay ninkii nimanka waxa sameynaya waa niman Itoobiyaana Soomaali baa daatay baa shaqada hadda bilaabato xanaam sanad deegaan Soomaaliya meesha colaad uu badalay ka qarxidood inay tahay ee dhalinyarada weyn la baabeyn doon la xasuuq doon meeshaas waa Itoobiya waxay ku dhaadaa dhulka oo dhulka dagaal jiray Itoobiya markay tadaaqay iyo maleeshiyaad galay booliska dagaalka ay nadda iska saaraan ee wada dhintaan waxay dhigi jiray kulli isku daramay qaar ka dhimatay meena dhigi jiray ciidanka ee gardaaray lagu booliska iyo meena dhigi jiray waxay dhigi jiray war kulli isku ururi Soomaali maheen ayaga qaadamay dhigi jiray marka Soomaali waa Soomaali Itoobiya jigjiga ayaa deegaanka Soomaalida meesha dhibaatada ugu badan ay ka bilaaban doonto ee dadku intay xanaaqaan dadka deegaanka Soomaalida waa dad ay u halgamayaan way qaanaan baashan ma fahantay marka howlo curs baa barnaamijkan waxaan la sii sheegay asxaabtiin la wadaag waxaan rabaa warkeenii hore barnaamijkan kaga hadalay Cabdikariin Sheekh Muuse inaan waxna ka saxnaan rabaa waxna aan ku darro ma garatay hay waxyaabaan ka saxayna maadaama xiriirka kala duwan aan la sameeynay say wax u dhaceen horta xilli duhuura ayay ahayd oo dhurkii intii la qadiyo xogow maartay dabayshu markii soo yara dhacdo ha ee 8 saac iyo waliba waxba maartay ha ayay ahayd markuu shil ku dhacay waan gartay hadii bay ku simo gol yahay Cabdikariin Muusan haynin steering-ka baabuurka ay baabuurku ay saarayna ayagu baabuurka yar ma aha waa baabuurka qabaalka awey qabaalka saarayna qabaalka saarayna qabaalkaana u kareysna waan gartay ee wiil darawal oo gacan fudud ayaa mudooyinka baabuurka ku waday ay waa nin magaranaysay inta badan xawaaro um ku socdaa magaalada dhexdeeda jooga ama ka baxsanayay wiilka iyo ku waday baabuurka baabuurku waa kiree magaranaysay ee waxa weeye inta badan xawaaro iyo ku socdaa oo taa waa la ii sheegay inuu mar walba baabuurku xawaaro ku wado laba nin baa la socotay oo mid waxa la yiraahdaa Shacabdaar baa la yiraahdaa oo saraakiish oo la fuweeyay mid kalena Sheekh Maxamed baa la yiraahdaa oo asagana waa nin asagana maxaan ku dhahay gobolka dowlad ka soo jeeda labada nin baa la socdo waa la sii dhaweynay ma asaga la weynay waa qubay labada nin baa la sii dhaweynay ha meel ay deganaayeen baa loo sii dhaweynay korbe ka yimaadeen kor iyo dhanka kara marada ama buurta deganaayeen ayay ma deganaayeen bay ka yimaadeen marka baabuurkan oo lalaya ayay baabuurkan yar ka isgaleen sidaas marka uu ku soo gaaray waxa kale oo la ii sheegay in isla markiiba loo qaaday magaalada Addis Ababa caasimadda dalkaas Ethiopia loo qaaday gacanta marka meeshan kore ayay ka jaban tahay meesha kore ayay ka jaban tahay xuduuday ka jaban tahay sida ay sheegeen marka waxa la socday nin dhaqtar ah ma garanaysa gobolka dowlad ka soo jeedo oo familka ayaa la socday waliba dad kale oo ma garanaysa xaaladiisa ogaanaya marka shilki waxa la yiriin waa shil iska maarta iska caadi ah 900 marka qiimeeyay wax siyaasad samayn wax adu siyaasad ku jira ma ku jirin ma hayd dhahan marka adu dadka xogaalka ha wacnay marka kulli wax badan hada ma qabo waa gacanta yar gacantaan insha Allah de waxa ugu dhab yar oo insha Allah inuu la kabo ma rajaynayna marka taasina waa intaas oo xagga dowlad deegaanka Soomaalida xidhiidh kala duwan la sameeyay saasi wuxu dhaceen laakiin Itoobiya kulli waxa maqal jiray wala gaal nin waa diliye Itoobiya sidoo khair ma qabto haddii waba tahay haddii Soomaalidu xorta ahayd ay qabtaa inay qabsato marka taasina waa taas marka dawadyaal barnaamijkaasi uu share gareeyaa saaxiibadiinana la wadaaga kulli halka waxaan ku soo gudbinaynaa munaafaqada iyo khiyaamada iyo hagaardamada Itoobiya ay wado marka ummada Soomaaliyeedna de haduu halganki waaga hore jiri lahaa ummada Soomaaliye hadda loo dhaaranayo maba ayna gaadheene wiilashii yaraa erraanta lahaaba ku filan jiray Soomaaliye haddana wata min raas kambooni ila iyo raas casayr yeba sheeganay soo leedahay dadkan waa dad shacab ah oo magaranaysan raciyadeeda kamid yihiin marka waxa weeyaan waxa weeyaan in ma soo gaadheene awl hore nin baa wuxuu yiri geedkan ima gudina imaada goysan hadayna maartay qaab ayna barkay kugu jirin marka waxa weeyaan Soomaali idinka baahashaas banaa lu qabtay af qormuun ba idin ma soo gaadheen ba baahashan buuraha ka soo dhaadacaysa idin ma soo gaadheen ba way diidi jirtay markii ma garanaysay baahashu ay dhaw dhaw dhahdo way diidi jirtay sida kale oo xukuma qoonaysa haddii dawlad ahay marka haddana maanta waad wada artaan oo Soomaalidi baa laga hor horeynaya marka ummada Soomaaliyeed horta waxa leenahay Ilaahay awood iyo magaranaysa horta ha siiyo
إلهي كره وسو قادو ما قرنيسا عدودود إيدان إيو مسكحدود إيو مورال كود إلهي كره وسو قادو إتوبيان كسو يدابو سومارو دو ما يقانان واحد در رماح واحد در رماح دقالما ماح حدنا قومية دقعانتو كوهي سامانت وحي تايب أورمبا وسكحابا مركا وحوويان كل قردرات دين ميسو دقال لو ولما هوراني سوماري إسجيشيو وحوويان إسكعيني باش مركا أدياد باندين سلامينا أنا جيو دكتور شده برامش كي نفاقدات دنا إنتا ينو داود يالكسو بكونا